taliyaha ciidanka booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey oo amaro soo saaray ayaa marka hore sheegay in amniga guud ee degmada uu yahay mid wanaagsan isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay amaro la xiriira dhanka amniga kuwaasi oo lagu soo rogay bulshada degmada ku nool sida gaadiidleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu ku amray gaadiidka aadan dhinaca degmada Gurceel in muddo 15 cisho gudahooda ah ay isku soo diiwaan geliyaan, sidoo kale in caruurta ka yar 15 sano aysan socon karin magaalada wixii ka dambeeya 9 fiidnimo amaba 3 saac kadib markii ay soo bateen caruurta dhagxaanta ku tuuraya gaadiidka. Degmada Gurceel waa 100% waa sugan yahay, waxaana sugay ciidanka booliiska degmada Gurceel ammaanku inuu sugnaado. Waxaa kala shaqeeyey bulshada ku nool degmada Gurceel oo xaqiiqdii aada ula shaqeysa ciidamada booliiska. Waa uga mahadcelinaynaa bulshada sida sharafta leh ay ula shaqeynayaan booliiska. Bulshada xaqiiqda waxaa loo shaqeynayo ayaga waaye, cid kale loo shaqeynayaa ma jirto. Booliisku bulshada dhexdooda naftooda iyo meelkooda ayuu ilaaliyaa, dhiiggoodana uu kala badbaadiyaa. Marka sida sharafta leh bulshada ula shaqeynayaan ciidamada booliiska iyo amniga waa uga mahadcelinaynaa. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku wargeliyo degmada Gurceel. Waxaa jira ilmo yar yar ah habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeennimo ka maqan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada ilmihiina xishada. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.